Abdulaziz Hassan Maxamed Lafta Garan oo ah wasiirka tamarta iyo biyaha dawladda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo ka shaaciyay inuu yahay musharax u taagan qabashada halka madaxweyne ee maamulka Koonfur Galbeed xildhibaano iyo wasiiro heer federaal oo ay ka mid yihiin wasiirka Gaashaandhigga wasiir ku xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo wasiir ku xigeenka wasaaradda haweenka xildhibaano heer federaal iyo xildhibaano maamulka Koonfur Galbeed iyo shacabweyne badan ayaa ka qayb galay xafladiisa musharaxnimo ka dhabaynta isbeddelka ay doonayaan siyaasiinta Koonfur Galbeed waxa ka qabashada amniga furitaanka wadooyinka go'doonsan iyo samati bixinta dadka deegaanada Koonfur Galbeed ayuu ku sheegay musharax madaxweyne Koonfur Galbeed Abdulaziz Laftagaran hordhac khudbadiisa musharaxnimo uu ka jeediyay xaflada waxaan idin cadeynayaa maanta xafladan aan kugu yeeray inaan ahay musharax madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay dhacayso taariikhda markay tahay 17ka bisha November inaan idin la socodsiiyo musharaxnimada aan idin sheego aan kugu yeeray xaflada kasoo qayb galka ka soo qayb gasheen aad iyo aad ugu mahadsantihiin sababtay ugu kalaftay inaan soo sharaxo musharaxnimadan markii aan la tashay dad badan oo saaxiiba ah xildhibaanada dawladda dhexe xildhibaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed odayaasha dhaqanka siyaasiinta ururada bulshada iyo dad badan oo reer Koonfur Galbeed markaan la tashay ayaa waxay ugu dhaliyeen in aan maanta ninkii ku habboonaa oo mas-uuliyaddan Koonfur Galbeed qaban lahaa aan ahay sidaas darteed ay ugu dhalisay inaan isu soo sharaxo madaxweynaha Koonfur Galbeed waxaa intaan dheer waxaan ahay nin aqoonyahan ah muddo badanna kasoo shaqeeyay dawladda dhexe xilal badanna soo qabtay Koonfur Galbeedna kasoo shaqeeyay maamulkii ugu horreeyay oo magaca Koonfur Galbeed la yiraahaa markii la bixinayay dadkii ugu horreeyay wasiirada loo magacaabay ka mid ahaa oo midkan hadda adinkaa soo gaarteen aanan ahayn waa Koonfur Galbeed hore waay tan hadda adinkaa aragteen ma aha dadkii aasaasay oo soo dhisay waan ka mid ahaa magaca iyo calanka hadda lahaayeena aasaaska u ahaa wasiirna loo soo magacaabay muddo dheerna kasoo shaqeeyay deegaankan iyo dadkan xornimadooda horumarkooda iyo isu keenistooda iyo isu hayntooda wax badan kasoo shaqeeyay mudanayaal iyo marwooyin haddii ilaahay yiraaho oo arrintan ilaahay ugu guuleysiiyo waan ku guuleystay inaan xilkan idiin qabto waxaan rabaa qodobada ugu muhiimsan oo rabaa inaan idiin qabto inaan idiin sheego arrinta amniga waxa ugu muhiimsan oo dalkaan u baahan yahay amni waaye amniga Koonfur Galbeed oo la rabo waxa weeye isku xirka degmooyinka furista wadooyinka magaalo u gudbaysa aan jirin waxaan ka shaqeynaynaa hadduu ilaahay yiraahdo in baladyada la isu dhexmaro magaalooyinka magaalo kasta baabuur lagu tago diyaarada laga raacayo laga hadlo siyaasiinta iyo xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa soo dhaweeyay musharaxnimada siyaasi Abdulaziz Laftagaran oo qayb ka noqday siyaasiinta damac kaga jira kursiga madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed oo lagu baratami doono 17ka bisha dambe ee November